shirweyne qaran oo looga tashanayo tartan kubadda cagta u dhexeeya wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa ka furmay magaalada Kismaayo. Saabirin Sahal Maxamed ayaa inoo sii anbaqaadaysa. Madaxweyne ku xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa daafuray shirweyne looga hadlayo u diyaar garowga tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir kaas oo lagu qaban doono magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada ciyaaraha iyo dhalinyarada dowlad goboleedyada dalka iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda xiriirka kubadda cagta dalka. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriya ayaa sheegtay inay ahmiyad gaar ah siin doonaan dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka. Runtii maanta shirweynaha qabanqaabada qabashada tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo aan maanta u fadhino waa shir aad muhiim noogu ah. Haddii aan nahay baahda wasaaradaha dhalinyarada iyo sportiga heer federaal, heer dowladaha federaalka xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, waayo waxaan leenahay wada shaqeyn dhow, waxaana naga wada go'an dhammaanteen mudane madaxweyne horumarinta dhalinyarada iyo sportiga. Wasaaradda waxay meel marisay xukuumadda laga gudbiyey siyaasadii qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan dhammaanteen qayb ka ahayn iyo ururada kale ee madaxa bannaan iyo daladaha iyo culimaa u diinka Soomaaliyeed. Haddana aan noo bilaaban doonto kormeerkii, kadibna aan shaqadaas iskugu soo noqon doono oo ay noogu kala qaybsan tahay howlaha sidii aan u geli lahayn. Madaxweyne ku xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo daafuray shirka ayaa sheegay in Jubbaland ay u diyaar garowday martigelinta ciyaartoyda iyo martida kale ee la socoto ee ka qayb galayso tartankan oo markiisa labaad la qabanayo. Munaasabadan qaaliga ah ee aad ku qiimeynaysaan xaaladda diyaar garowga ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland halka ay marayso, dabcan marka dambena aad muddo goyn doontaan adinkoo bahdii dhalinyarada iyo sportiga ah, go'aanka idinkaa iska leh wasiiradda ayaa hogaaminayso, dhammaan wasaaradahana waa farac wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga federaalka hoostago iyo madaxda kale ee sportiga dhammaantood. Markaad qiimeysaan xaaladda iyo deergarowga halkuu marayo, aad soo booqataan garoonka ciyaaraha lagu qaban doono iyo xaaladaha kale oo dhan oo la xiriira qabashada ciyaaraha, fadhigaad iskugu soo noqon doontaan oo wasiiradda shirgudoomin doonta dhalinyarada iyo sportiga Marwa Khadiija Maxamed Diiriye, kadibna aad maalin goyn doontaan laiskugu imaado halkan oo ciyaarihii lagu qabto. Annaga dowlad goboleedka Jubbaland waa u diyaar garownay, hadday noqon lahayd xagga garoomada ciyaaraha, hadday noqon lahayd xagga amniga, hadday noqon lahayd xagga guryaha iyo dejinta wafuudda, hadday noqon lahayd gaadiidka martida iyo ciyaartoyda isticmaalayaan. Furitaanka shirka kadib ayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dalka iyo wasiirada kale ee la socda waxa ay kormeer ku tageen garoonka kubadda cagta ee Wamo oo lagu qaban doono tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Tartankan ayaa markiisii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Muqdisho kaas oo ay ku guuleysteen ciyaartoyda matalaysay Puntland iyagoo ka guuleystay xulka Jubbaland. Sabriin Sahal Maxamed, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.